دا والله يلا قيبتنا وقيبت لبعض ووركي وعالي رين عدل ما سيادة والحي لباتن كي سبتمبر لبعض يكون يستقال يتون ومرك لي برامج كي نفل قينتا وركا وربحنا رين عدل ما سيادة عالم كون دانا يمد الحينها دالك تركيكا واسونا شرك قيب قلي يي شرك اللوبحي يي شرك نقيسيقا يولي باكا هرتقا نعيبكا ama waxa loo yaqaan naciibka ee dabiyada naciibka ka dhashay hate crimes ka loo yaqaan afka qalaad ayaa waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay in dawladdu ay hormud u noqon doonto dadaalada lagu lagu galayay ayuu yiri in laga la cilib taro isla markaana la dambiyeeyo adduunka dhan loo sheego in ay noqoto dambi caalami ah waxa naciibka muslimiinta loo yaqaan ama xanuunka dadka ku dhaca ee loo yaqaan muslim naciibka gabdhaha haweenka muslimiinta ah waxa ay la kulmaan dhibaato joogta oo ay kula kulmaan wadooyinka suuqyada ay ka adeeganayaan iyo xataa meelaha ay ka shaqeeyaan waxa kaliya ee galabsadana waxa weeye maxaad madaxina u dabooshin ayuu yiri Erdogan isagoo markaasii qudbad ka jeedinayay shirka markaasii golaha qaramada midoobay qaybta u qaabilsan markaasii hortaga naciibka wuxuu sidoo kale sheegay in madaxda qaarkood ee caalamka isku dayayaan inay caadiyeeyaan waxa ugu yeeray naciibka oo ka dhigan wax caadi ah ayuu yiri ayagoo markaasii la wadaaga ayuu yiri asxaabtooda ay baraha markaasii bulshada social media ay kula wadaagaan ayuu yiri hadallada naciibka ee ka dhanka muslimiinta taasi wuxuu yiri waa doqonimo balaaran sidoo kale wuxuu yiri waa qalbi la'aan iyo waliba wuxuu yiri mid keenaysa in islaamka oo ah ayuu yiri diin nabadgelyo naxariis iyo wadajir lagu shaambadayo ayuu yiri argagixiso wuxuu yiri waxyaalaha qarkood waxyaalaha noocaas oo kala ma aqbali doono ayuu isla markaana madagaysan doono wuxuu sidoo kale si weyn u cambaareeyay markaasii sawirada beenta ee international beesha caalamka ayuu yiri ama caalamka laga dhaadhiciyo ee muslimiinta ka dhana wuxuuna ugu baaqay in arrimahaasi ay dadka wada ay ka waantoobaan sidoo kale warbaahinta muslimiinta ayuu ku codsaday in ay xojiyaan ayuu yiri sawirka wanaagsan ee dadka muslimiinta asagoo sidoo kale shucuubta muslimiinta ugu baaqay in ay waxbarashada xoog saaraan isla markaana ay muujiyaan quwadda ay leedahay diinta islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka libinta adduunka dhanna ay kula nool yihiin ayuu yiri wax tar iyo waliba wax gal dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu qaramada midoobay ama dawliga caalamiga ah halkaas ku midoobay ugu baaqay in la dhiso ayuu yiri hay'ad dhan oo uruursa ayuu dambiyada naciibka ah ee muslimiinta ka dhan taas oo uu sheegay in dawladdu ay si xoogan u taageeri doonto wuxuu markii ugu horeeyay weerar culus ku qaaday dawladda dalkaas Hindiya oo ku tilmaamay inay Kashmir ka dhigtay xabsigii labaad ee dusha ka furan sida kan wuxuu yiri qas oo kale waxa uu sheegay in Kashmir dhibaatada lagu hayo iyo wuxuu yiri cadaadiska ay la mid tahay ayuu yiri xabsi dusha ka furan taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin aad iyo aad looga walaaco waxa uu sheegay si kastaba ha noqotee in dawladdiisa dalka Turkiga aysan yeelaynin ayuu yiri in si socoshada cadaadis dhexadli oo dadka reer Kashmir la saaro iyadoo ra'iisul wasaaraha Pakistan uu dhinac fadhiyey dabaasha qiimaha leh weli wacaalo xoogan ayaa ina soo socda xanuunka kankarada ee sidoo daran haatan dadka u gumaada ayaa la sheegay in markii ugu horeysay qaybta burooyinka ah ee weliba hidde-sideyaashu ay keenaan dawo loo helay dhibaatada ugu daran ee markaasi xanuunkan dawada aantis ay ka taagnay ayaa waxay ahayd in aan la haynin wax la tacaala ayaa la yiri halka uu xanuunku ka yimid maaha xanuunka laftiisa ama maaha marka buradu ay meel ka soo baxdo in dusha laga daweeyo laakiin dhibaatadu waxay ahayd burooyinka qaarkood ama xanuunka qaarkii ayaa waxa uu ahaa mid abuurmaya mar walba oo soo noqnoqonaya maadaama hidde-sidaha qofka uu xanuunku ku jiro haatan dawadan cusub ee ku dhawaaqeen dhakhaatiirta dalka Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay toos u baari doonto markaan ay weerar culus ku qaadi doonto xanuunku barta uu ka yimid ama isha xanuunka keentay tijaabadii ugu horeysay ayaa lagu tijaabiyay gabadh yar oo 2 sanadood jirta oo la yiraahdo Charlotte Stephen taasoo la sheegay in ay markaasi ay dawadu u shaqeysay oo ku dhaqan magaalada Belfast waxaana la sheegay in ay noqotay bukaanadii ugu horeysay arintaasi looga faa'iideeyo si kastaba ha noqotee waxaa la sheegay in dawadan loo yaqaano ama loogu yeeray Lord Rectinib ay noqon doonto ayaa la yiri mid wax tara in ay tahay dawada ugu habboon ee haatan loo asteeyay in ay xanuunka ka hortagto isla markaana ay weerar cusub qaado waxaa la sheegay in xanuunkan uu noqon doono ayaa la yiri mid si weyn loola dagaalamo isla markaana waxa ay sheegtay mid ka mid ah dhakhaatiirta arinta kasoo shaqeeyay gabadha dhalinyarada Dr.iso aleeda Dr. Julian Eshom waxa ay tiri qiiqayaha ay leedahay ayay tiri dawadan waxa weeye waxa ay weerar ku qaadasa ayay tiri barta xanuunku ka yimid ma habay tiri barta xanuunku hayo waxa ay sheegtay in ay taasi tahay ayay tiri wadiiqooyin fiican sidoo kale dawadan ayaa la sheegay in ay yareenay soo isla markaana yar tahay xanuunada ka dhalad kara ama waxyaalaha cawaaqibmada ee keeni karto marka qofka uu isticmaalo ama weerar celiska ay soo qaadi karto xanuunka kankarada ayaa ay dadaal xoogan ugu jiraan caalamku in ay yareeyaan isla markaana ay dawo loo helo
طبعاً أي أرنت السمر أن يكون جلسته. لكن كلنا دلش قيمة على ذلك أمريكا كأي حالة دس أقل حد أمريكا كهرت أي جمارسًا. وحنا كتير استمر كأسيه بنت الآن يعني تفحجن. أيضاً أو دمان أقل كفلنت أمريكا كأي كده ذا لي يعني مدحون الشام ما ملكيشو. إني حجدهن يسوقه يعني وقان. أما كهرت كان أما فشليان. بركاسي حلك قادس تم دحينها لو سويدي وحا هلكاس كسونا يا ويري ورعس وركي وغدمي اي وحا اي شيغيان سيده او شيغي ورغيسك افكا دير اي وركا حقت اه دفا الى واشنطن بوست ان تليها غود كسيمها تليها غود اي امنيكا قرنك هيدا امنيكا قرنك جوزيف ماغري او كوهن جوي انو سعسلي دونو حدي اقل كعدو او اسكو دايو انو كجوجيو بريس غلاب ايا ليدي ورايسي اي كقادي دونو اما دغيسي اي كقادي دونو ayaa leedahay xubnaha qaar kood sidoo kale waxa la sheegay in ay arintaas noqon doonto ayaa leedahay mid cawaaqib xuma hadii ay arintaas dhacdo si kastaba ha noqoto arintaas ayuu beeniyay jeenanku isagoo sheegay in aysan arintaas sax ahayn Washington Post ayaa sheegtay in warka ka soo xigtay qof ku dhaw taliyaha dhinaca amniga qaranka kusimaha laanta si hayaa xilka laanta amniga qaranka ee dalka Mareykanka dhanka kalena waxa ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in aqalka Congresska dalka Mareykanka la helay tiradii loo baahnaa in ay ansixiso ama ay gudbiso marka ay timaado aqalka hoose xilka qaadista inkastoo ay jiraan weerar iyo wareecis ka kala imaanaya labada dhinac haddana safaf waaweyn ma aysan soo gelin ilaa hadda jamhuuriyiintu isla markaana waxay u eegiin kuwa gambanaya warar qaarka oo horfadhi media ay keenayso dulmaasiin sare oo Mareykanka isla markaana warbaahinta wararka faakta ee Mareykanka qarkood xadal qaadeen ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan aqalka jamhuuriyiintu ay arinta la dhacsan yihiin isla markaana waxay sheegeen wararka waxay sheegayaan in arintu ay daarantahay ayaa leeyahay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka si xoogan loogu soo eedeeyay arintaas dhanka kalena xubnaha ayagu markaasi kala kiciyay arinta ama mid ka mid ah xubnaha warka markaasi soo faagay ama qaraxyaasha xubinta loo yaqaan ayagu markii u horeysay warka qeyla dhalaanta ah keenay ee ku saabsanaa in madaxweynaha Mareykanka uu madaxweynaha Ukraine kala hadlay arin sharci darro ku ah amniga qaranka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan warqadihii ugu dambeeyay ee warqadii gacanta waxyaalihii gacanta lagu qoray wada hadalka ahaa ee loo gudbiyay aqalka Congresska Mareykanka in dadasho qabaan horta waxaan rabaa qofka warbixinta soo gudbiyay inaan xogaa tafasiil aan idinka siiyo si aad ugu jawaareerin ama aanan u dabcan marka qaar kood iska adkaa karta in la fahmo horta warku waxa uu ka yimid warku wuxuu ka yimid een qof kamida dadka ka shaqeeya laanta amniga qaranka ee Mareykanka ayaa la wadaagay xubin ka tirsan aqalka Congresska wuxuuna arintaas waxa dadka qofkaas waxa loo yaqaan waa dadka loo yaqaan markaasii whistleblower bas whistleblower ka waxa weeye waa ruux markaasii aan sheega ama kala waa qof horta ka tirsan hay'ad ama laan markaas ka tirsan dawlad ama haddu doon ama dawladda noqoto ama mid ganacsi wax doonta baan noqoto laakiin meel sare ka tirsan oo xubnaha sarsara laakiin sameeya ama ka xumaada ama arka dhe qadiyad ku saabsan arinta dalka iyo sharciiga dalka oo lagu xad gudbay ama si xun loo isticmaalay ama wax ka dhana qaranimada dalka isla markaana ay sameeyaan dadka ka sareeya madaxda ka sareysa han noqoto ama madaxda markaasi dalka ugu sareysa sida haddii tan madaxweynaha Mareykanka uu kala haysta han noqote taasi qofkaas uu weeyo qof korto warka sheegay qofkaas inta badan magaciisa ma uusan sheegin waxaana loo yaqaan weysal afka qalaad waxa uu leeyahay weysal flower marka arintu waxa ay markaasi mudan tahay arin markaasi ku saabsan arin wadaneed wey arin wadaneed wuxuu qofkan sheegay in telefoonkii dhaxmaray madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelensky ninka leeyahay oo dhalinyarada waa nin mujaajilista ah oo markaasi noqday madaxweynaha Ukraine oo ahaa mid ka dhanaah qaranimada Mareykanka kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu weydiistay madaxweynaha dal shisheeya in Joe Biden oo madaxweynaha ku xigeenkii xilliga Obama ahaa dirtana ah ninka sida weyn loo aaminsan yahay inuu tartan ula gali doono doorashada 2020ka madaxweynaha Mareykanka uu baaritaan ku sameeyo ma jirto markan wax meel madaxweynaha dalka Mareykanka uu arimo markaasi ku sameeyay qalada ma jirto cid aad u qabsatay oo inuu waxyaalo khalada sameeyay wuxuuna yiri wiilkiisa oo hay'adda shidaalka ama hay'adda gaaska dabiiciga ee dalka Ukraine ee u qaabilsanaa gudoomiye mar waha ayuu lacag buu xaday sidaa daraadeed abhiina lugbu ku aha baara si ay ceebo ugu soo baxaan dabcan doorashada
أنا أقول كوريست مرك دي مركو سكراتش ياش مركو وياش يعني دل دلولين مركو ياش مرك فهمك أنا أنت سبحان الله ملنا أنا تاس أتفانتين مرك تذكر روحي مرك أنا أنت سمعي أي الله شقي السجنة إنه سنكقيب جري دونين بالي دقيس كبري لعدونا كي حالي دعنا وسنكقيب نقطة ما دام أنا حضر طلاب هنا إسلام مرك أنا الأمن جيس الله إلى علينا يوم سكست طبعا نقطة حين هذا الرقم رايكن أو شيء شرعي القبطي أي وحاء وشقي إن أي سنترين وحلك لا بدش وحلا كلا بدأ شيء ما أي كلام أيوري مركل عنكها الله يا أيوري وهذا الكي بشي لوليو شنو اللي بتنكي ذي أنا جاي مدحونا يجري نكلا نحمري نحمري مركل أرنت وحلا بدأ الأشياء أيضا وحاي أهيد أرين واستعمارين وربحينت مريكنك وحاي شيء يعني وحلا كلا بدأ شيء صراحةً مريكنك وحاي بلانقة وبلانقة ذي مدحونا مريكنك يا للي يا وبلانقة ذي يوكرين إن وكتغير الدونر لين عمل ترجع ما دام الدجال كله كلام دلك روشكا كرهان إنك تلزم روشكا ستوس الدجال وجهن الدجال ضبان يكون الكلام قبل كجعان ككريم yeli raadho oo kooxan bariga dalkaasi Ukraine ka dagaalamaya ay taageeraan Russia ay taageerto kolka waxay madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray ama uu yiri ma jirto xaba yaraatay wax aanu wax kale bedelaynay aanu waxa ay sameeyay ana waxa san ku sameeyay meesha hadalka lagu ma soo hadal qaadin laakiin warbaahinta dalka Mareykanka waxay leedahay waxa jirtay arin deal noocaas oo kala inuu dhacay oo la yiri adiguna arintan noo sameey anaguna arintaas ayaan ku soo binana oo adiguna ninkaas iga qabo oo warar sidii Hillary Clinton madama markaas ayada cilado badan ay ku taagnaayeen oo kamid arintii email-ladii gaarka ahayd ay isticmaali jirtay oo safar ka dawladda aysan isticmaali jirin ee ilaaliye amnigiisa sugan yahay oo email gaar ah isticmaali jirtay iyadoo arrimaha dawladda ka hadlaysa taasuna ay tahay khald dhinaca amniga qaranka iyo sidoo kale ayadoo lagu haystay arintii weerarkii banqaasi ka dhacay ee lagu dilay safiirkii Mareykanka ee dalka Liibiya gaar ahaan dhinaca bari ee dalkaasi Liibiya joogay oo lagu haystay iyo arrimo kale oo dhowr ah oo lagu haystay Hillary Clinton ayaa ka mid ah laakiin Trump ila hadir to wax xariir ayaa la leeyahay oo wax badan lagu ma haysto si kastaba noqotee Adan Chief oo asaguna ah gudoomiyaha guddiga dhinaca wasiirtoonka aqalka Congress-ka dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu akhriyay isla markaana isha uu saaray warbixinta laga qoray ama hadalka gacanta markii labada madaxweyne wada hadlayeen wixii gacanta laga qoray aqalka cad ee Mareykanka uu ogolaaday isla markaana aqalka Congress-ka loo gudbiyay wuxuu sheegay in ay arintaas walaac u kordhisay isla markaana uu niyad xumo ka qaaday wuxuu ku tilmaamay in ay inuu taagan yahay meeshii markii hore ay warbaahintu warka qortay uu taagnaa meel ka daran dhanka kale qaar ka mid ah xubnaha aqalka aniga oo aqalka leeyahay senate-ka dalka Mareykanka wuliba jamhuuriyinta ayaa waxa ay sheegeen in ay qarkood ay wali adursayaan arinta qaar badan oo kamid xubnaha republicanka way diideen in ay arinta wali ka hadlaan iyagoo sheegaynaa in la hadirto wax afkaar ku darsan doonin tan iyo inta arintu kala cadaadon si kastaba ha noqotee dhulgariir siyaasadeed iyo xasrad siyaasadeed ayaa ka taagan aqalka Mareykanka hoggaamiyaha aqalka senate-ka ee majority-yada yar ama aqalbiyada yar ligada tirada badan yahay ee aqalka ka tirsan xisbiga aan dhaho dimuqraadiga dalka Mareykanka Chuck Schumer ayaa isaguna waxa uu sheegay in walaac weyn uu soo fasaaray kadib markii uu akhriyay qoraalka laga diyaariyay arinta waxaa la sheegay in qoraalka ay ku cadahay in uu Zelensky laga dalbaday in kale da falaan uu Zelensky laga dalbaday inuu suubiyo wax loogu yeeray baartaan oo ku qaado Joe Biden taasoo aan la garanayn meel ay ka timid madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa uu sheegay inuu la shaqeyn doono arinta isla markaana uu la shaqeyn doono ayuu aqalka jamhuuriyiinta wararka qaar waxay sheegayaan in ay aqalka jamhuuriyiintu laftooda madaxweynaha ay ku adkeeyeen shir ay wada yeesheen oo arintu uga tashanayeen isla markaana ay u sheegeen inuu garbaxo si kastaba noqotee madaxweynaha eeda loo haysto kamid ka ah ee dhalinyarada ah ee Vladimir Zelensky ee dalka Ukraine ayaa isaguna qadiyada ka hadlay wuxuuna sheegay inuusan u maleeyneynin in waxa la sii deynaya ama xogta la sii deynaya ee gacanta lagu qoray ay san ahayn xogti labada dhinac ka timid wuxuu yiri waxaan filayay in arintu ay ahayd ayuu yiri dhinaca wixii ay dhahayn Mareykanku laakiin waxaan hadda wararka ugu soo gaarayaan ayuu yiri in hadalkanadii ama hadalkaygii hadalkii Trump labadaba la sii daayay wuxuuna ku tilmaamay arintaasi in ay tahay arin shucuuc Mareykanka u taala balse waxa uu warfadiyanada ugu sheegay magaalada New York in aysan la hadirto Trump iyo asagu isan kulan ku balansanayn wuxuu sii qiray in ay isku salaameen gudaha xarunta qaramada midoobay oo uu sheegay inaysan wax badan ka wada hadal dabadeesha qiimaha leh halka dagaal socota wararkii ugu dambeeyay warbixinta Cabdi Nasiir ee caalamka oo dhan dabcan dabadeesha qiimaha leh intaas aan ku joojiyo markaana sidoo kale waxaan idin soo socdaa wareysigii barnaamijka dulmar oo qaybtii u reysay wareysi markaas qiimo badan oo qodobad badan iyo warar la hadlay wada wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo asagana aan la yeelanay ayaa gordhow idin ku soo aadan kaso barnaamijka dulmar qaybtiisa koobaad sidoo kale wareysiyo kale iyo barnaamijyo kale oo waaweyn ayaa magaalada New York idin ka imaan doona tan iyo intaas arki doono maana Allah.